daawadayaal een maanta aniga iyo asxaabteeda waxaan u socnaa magaalada aan u socnaa een waxaan rabaa maanta inaan dadkan aan maanta amaronay oo smart ay dhahayn gari macniis noo sheeg iyo gari muxuu faa'iido u leeyahay kow gariga horta hilibkiisa waa la cunaa labo een gariga waa durjoog magaal joog ma ah magaalada ma joogo ma fahantay okay gariga een maartay wuxuu ogaa geela geelana wuu ka dheer yahay ee sidoo kale gariga wuxuu biilaan u joogi karaa asoo biyo cabin marka insha allah daawadeedna la socda meesha gerigan tegaynaa geriga wuxuu yahay maaratay wax sodhana maaratay idinla soo wadaagaynaa hadduu ilaahay raado nala socda marka iska ilaaliya baalka dad nuugu dilaa maya hartinuu yaqaanaa madaxu kugu dhufan karaa waa inaad iska ilaalisaan ma fahanta yes bos mambo vipi vizuri sana Naona ni kama nilikucheki tena. Yes, yes. What is this? Halona. This is giraffe food. Huh? This is the food of giraffe. Yes. Okay. So mnashika moja moja. Can I give the giraffe normal food? This is hot. Like rice, like banana. A cow. It's like a cow. Like okay. Yeah, what is this then? Thank you. That is dried grass. Dried grass. Cereals and molasses. Oh, cereals and molasses. Thank you. So you hold one by one. Like this, right? Then once you're done, you give me the paper bag. Oh, this paper bag. Okay, thank Good. You. Nice. Okay. Grillas, see that here? Thank you.
baad joogtaan ee ku soo dhawaada ee channelkeena fadlan dad ku cusub tahay ee channelkan subscribe saar sidoo kale share garee ee intaas markaan ka gudbo kasa intaas markaan ka gudbo ee maanta ee waxa agteeda fadhiyo ee azumaad aan u sameeyay ee atooraha sanadka atooraha ugu yar atooro atooroyinka Soomaaliland ay kala sax leen qof ka yar waxa ma jira nikan awada taqaana waxa la yiraahdaa qorone ee waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool xaafadda Isli oo leh talenti oo wax uu maato ku jilo ee videoga hadda ugu dambeeyay ee videoga hadda ugu dambeeyay oo ila sameeyay wuxuu noqday ee videogi ugu daawashada badnaa usbuuc la soo dhaafay ee marka ee waxaan gartay ina maanta magaalada aan u soo wado ee meelo kala duwan ina magaalada ina soo tuso si aan ugu soo farxiyo ee asagna ugu dhirado ee inuu maartay hamigiisa uu kasal gaaro ee daawadayaal ee idinkana sidoo kale ee nala socda ee cazumaadan quruxda badan u sameeyay qorane sideed u aragtaa cazumaadan ku sameeyay aku faraxsanahay cazumaadan isna sadin aan ku mahadcelinayo aad ayuu umahsantahay waan isku leenahay ee waxaan ku yiri ee ka waran clipka marka ila sameeyneysay ee sidoo ahaa attention kaaga niyadaada sidee ahayd niyadaada faraxsanahay wax muruga kuma jirin cabsi ma qabtay marka qofka marka kamerada ay ku cusub tahay wuu cabsadaa wuu xuslahaa qalad ama gashaa mise wuu xuslahaa ee kamerada iska ilaali adiga maxaa gashay oo qalad ah hadalada laakiin sidaan kugu sheegay exactly sidii aan u qabatay sidii aan u dhahday marka maskaxdaada shab waaye isla erigii ugu celin kartaa maasha allah marka wixii maadaama ay jelin ahayd gabadh in markaas aa ku matalaysa inaad shukaansanaysa weli aad hore wax ma soo shukaansan ole okay qorane horta wiil fiicanaa tahay maasha allah horta mar walbo waalidkaaga soo koriyey mar walbo taladooda iyo waxaad maarata qaado sidoo kale hamiga adii aad leedahay iyo maaratay iyo maaratay passionkaaga waalidkaa waa la wadaagi kartaa ana waxaan jeclaa inaan filmaan sameeyo oo kale wixii adii aad jeceshahay adoona maaratay umaasho iyo si kale ahayn waa u sheegi kartaa ma fahmtay marka waxaan ku yiri ilaa iyo hami intee leeg aad qabtaa hami intee leeg aad qabtaa inaad ka gaarto ana waxaa jeclaa inaan inta actor noqdo inaan waalidka biilo xaafadeeda biilo dadka soomaaliyeed kuleyahay dan yarta inaan biilo inay ilaasaas maasha allah hadii hadda waxa waa barataa soma maasha allah ayuu waxbarashada ku dadaal midda kale annagana sidoo kale garabkaagaan taagannahay mar walbo waa kusoo dhaweynaynaa marka maadaama aad tahay qof maaratay maasha allah marka waxaan ku weydiiyey dad kale oo facaaga oo kalaa oo adi aas maaratay ku daawaday oo ku dhahay ma jiraa waxaas maxaa u sameysay macalinkaaga ha noqdo qof walbo arko uu kugu taageray miya okay dhalinyaro badan ma jiraan adoo kalaa oo wiilal yaryar adoo kalaa ma jiraan oo rabaan inay maaratay ayagana sidoo kale wax jilaan hata mid xoogaa iyo fifteen meelaha jira u jecel laakiin u socdo ma suurto geliso adiga marka waxa ma lagu qasbayaa mase adaa jecel inaad wax samaysid waa hamigaaga okay marka position walba lagu dhiibo waad kasoo bixi kartaa okay marka hore aday maxaa ku jeclaysiiyey oo waxyaabo kale aad u jeclaan weyd marka boos walba lagu dhiibo mararka qaar boosas xunaa jiraan adigoo tuugsanaayo adigoo xamaaliya adigoo maaratay gabar shukaansanaayo adigoo wax hadaayo adigoo dad waaninaayo marka boos walba inaad gasha diyaaro maasha allah aada umaadsan tahay insha allah daawadayaal kana wuxuu ahaa atoor soomaaliyeed oo hami leh oo la yidhaahdo masta qorane marka maanta magaalada isku soo racnaa ana isaga cazumaadan quruxda badan ayaan u sameeyey hay qorane soo dhowo gacmaha dhaq